كان لا شيء كيسان يعني إن أنا لا صاحبي سوكو جان كرا مبوق جان كرا أنا أوجي سينين بقى. يس وحول باني يهاني بريف كودة لكن أنا مرق يدوم مرمر كل سنة رق ما لا صاحبي. ما أمي سنت هاي إن إنا إن إنا صاحب نقلان أنا هاري يا ماي. ما أمي سنة ما صاحب تني ماذا مر كان قاحين وطنيسي. دنيسي يا سنا نين عول بوسوق الكرا. ولا لمن أمسن هاي صاحب تنمد لكن دنيسي بيسوق لساي نين سيدم كو آمنة دي حوق بوعد كانسا لكن واحد شرا واحد أمسن صاحب تنمد رقا ورقا واحد من كفايدة معناها حت تك أبو مهم سنة كفايدة وحوينا برتدا قمد رقا ومعنى رقا صاحب كلا واحد بدن بيقى شاكين يعني ورقا سمين نيك الله شاك استحتا دقمد سيغان كو غان كرا يا جرجا وح كسو عيد مركو ردق ما وح بك عش كان لما صعبت تي وح عن هوان أم سنة هاي سدة وقوم هي سنة أما سدة صح عين ويلا تلنا ينكو هل كي جبر دي يقولا تلنا سدة يدو في عن معنا هنا صاحي منا دم كرا دو كور عارن كاي قب سدة سدة يدا لف في عن يقولا تلنا سو لكن هنا كسدة صح لا بيلا تلنا هو يو حيرد دم صابر نكتة ها ويشرتا لكن أنا حنا من سنة إن أنا في عناي رجع أنت بدن محيط ولا يدمر كبدن لا شيء كيستادو بحسين شل مذراع عقري محاكو كل في نكاس إن أنت صح صعب وقلا يسوق قبل لا شيء كيسنة يا قف والبقفكم مناسب كا مركو هلو قف وتشعلي هاي قف كلا ما بدر لما يو أقدر بواحد تري يجو شعاي رسمية هاي استا رسمية أو تقن كل دي عزو دي بطل إيه دمر بدن لا شيء كيستان وحبي اللي قبل دي كريك بس أنا ذو وقعن قف بلان ما أقل لهين أنا وين وقعن كرا وحنا وين وقعن كرا قف بلان ما أنت هون مركن هل قف أو كلية الله الله يو هذا يمركن رك بدن الله الله يو تفرق يوم بعيد عيد الحياة ولا على كل دي مشغول بكم قل كرا وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قطير عيادة إذا ثمانية ذات سيدا سان سهل إفسي بلاس حوالي تاج بنجي قف إيه أديك إزجاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك سوع الكرتير وافي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكوحرها قرن جوكتا يقوم من جوكتا إيه نمتاز وقت كورتا لنك حيردد دير عضو كريم حسب بقى حيردد دير عضو كاسوا قلت تام قلب بونغركا كودي إن حدير كونو دير عضو مفيعنا ويقف بلادك شان سنة أفر سنة سديد سنة ضد بسكو قاعدة ماركايا تقف بلادك أنت دبدك كل شوكتين معان يردنا كي لورني بوسي كلا دم سنة سنة ولا كودي أنا ما عرفت إذا مركن كهالنا قف كان حلو بس سمين إنه لح بلو أو كلية تند بعدي سكو قاعد أيام كلها سمين لانو حلو كودي هادو من بعدين تعال كي مركن سكو سنو يمانيا وحي والبه هادو يمانيا لكن أفر تسنة بشان تسنة بستيد سنة وذا شيكي سنيني وند بدك كلا تشوني وذا شيك سنة تلفوني يو أسعارتين أغدا حيسي ولا وحي والبون كلا دامي سنة هادو قوري يوم حنتيقنا أنا غمرا كودي مركان وحاولا لا ليح داب بلوضو دي قفك بلان كان دبي عدي سوغاتي انت هاسا قوفلا مدك قوبان عدكو كوراك شاكو سنكرتون مدك قوبان عدكو كوراك شاكو سنكرتون صباح حيدان كاغا ni inta badan ee rago maxay tolay hablaha social media caanka ka ah ee wax soo boosti garay way kaga soo horjeestaan inaba arrimaha soo kala ma la kulantay hordorday social media ho aqabad buu leeyahay aad u farabadan horan waan uga soo hadalnay ha anuu kala soo kulmay in xiriirada waxa burburiya wax weeyaan ismaqal aanta oo ka kooyahay inantii in lagu xiro inay social media han iska deeso iyo inay qofkan ka hado marka qofkii qofkan haduu jecel yahay in tusaale ahaan oo kale aanu inaan baan jecelahay inaan ka aan jecelahay markuu igu raado social media card oo iska daa waxna soo postigareen soo waxba soo dhigin mobilkaaga daawasho kaliya taa sidoo de caqabad bay weeraro noqonaysaa waxan anigu de xiisayn iyo motivation far badan ba ayaa ku dareemay jiradeeda inaan yaani de wax sameeyay maanta soo kanad ku yara dareemaysa oo waqtiyadeena qaar intaad wax baranaysid intaad shaqaynaysid iyo intaad ciwaadeysanaysid marka laga yimaado qofku wuu yara baahan yahay inuu wax iska yara daawado ama wax soo yara postigareeyo oo challenge yara sameeyo marka qofkii baad ku waayi kartaa waa caqabad aad u weyn waan jirtaa waan soo martay habluhu iyagu xeerada ma soo badhigta ha way jirtaa laakiin anuu xanaamisanay inaanay fiicnayn maxay tahay sababtu sababta wax shoodka ayaa ku jira ma gabadha saadkayso iyo qiimaheeda
لكن isagu marka ku yimaado ku soo bandhigto wada aqbalaysaa ha way adigu aad u tijaabin weydiina soo bandhigto hadan horta tijaabiyo tusaale ahaan in aan ka helaba macnaa ku raahdo oo ka helaan xiriirkaanu ka hor hormaro waxaan aaminsanahay aniga u beedahan in aanay wax qiimo jirin macnaa qofkan ana tusayna danaynayo laga yaabo haddii toolaha dad xitaa iskhilaaftaan oo kale inuu xagga ka mari karo sababtoo ah ma ka horba adiga ka soo hormaray laakiin adiga laftar kaagu wadan aqbalay markuu ku imaanayo way madu aqbalaysaa waxaan aqbalayaa kow horta dumar ka soo daba qof horta naag gabadh walba wax ka istaajiso qiimaha macnaha way jiri kartaa habluu rag badan oo aanay sidoo ninku u danaynay iyadoo u danaynin markii barato ka bacda ay barato inay danaysaa dhe toole marka aanu markasta waxaan oran lahayn intiyadu boqorada haato meelaha fadhido la soo doonayaa sidoo way sidoo kale maxaa sababa ragga inta badan maxay toolay dumarka badan la sheekaystaa oo bixisay shalmad raac oo kale maxaa ku kalifiyay ninkaas in intaas oo haasaawo galo isagoo gabar la sheekaysanaya taas waxaan oran karaa qofka shalmad raacay waxaanu helin qofkii munaasibka ahaa uu jeclaan lahaa ama uu dadka uga geyn lahaa micnaha waxaa kalifiyay inaanu qof qori ku koobnaan laga yaabaa inaanu waxaasoo dadaba aanu ka helinba isleeyay qofka qofkan ku xigeed ka heli doonta qofkaasa qofkaagi noqon doona qofa qof uu sii dhiibay noloshii riyaliga ahayd iyo inuu qof khaas jeclaado aanu weli helin bana aaminsana qofkaas inuu raadinaya qofkiisu raadinaya baad leedahay haa wax baaritaan sidoo aragtaa dusha shalmad raaca waan kasoo horjeedaa waxaan uga soo horjeedaa waxa weeyaan qof walba qofka munaasibka markuu helo qof uu jecel yahay qof kale maba dhadhamayo waa qofka uu doortay uu doonayo qalbigiisa ku jira qof walba doonayaa kowdhee ninka laba iyo saddex iyo afar la sheekaysanayaana anuu fikir ahaantayda waxaan aaminsanayn inaan uga helinba qofku doonay u daydayay aanu helin weli inaanu helin qofkiisi uu raadinaya markaa sidoo aragtaadu sabaxe anuu waxaan la qabaa fikirka asxaabtayda ah inaanu qofkan helin qofkii uu qalmay weli oo raadinayo dad waxaa jira iyagoo jacayl rasmi ah haysta rasmi ah oo dhaqankoodii caadadoodiiba tago dumar badan la sheekaystaan waxba laga bedeli karin qofki bilaadankana dabeecaddu ilaahay u sameeyey uu dhashay kama bedeli kartid marka kaasoo kale sad ku ogaan karta inuu daacad ku yahay kale saad u ogaan qofki bilaadanka ma cadli lahayn anwaan ogaan karaa waxaan u ogaan karaa qofka bilaadanka maanta anu markuu hal qof oo keliyata la hadlayo heedhe iyo markan rag badan la hadlayo dee farqi weyn baa ii dhexeeya walaalo kowdhee mashquul baan ku geli karaa waqtigii ila soo hadli jiray dee wax ka duwan bay ila soo hadlayaa qofkii bilaadanka isbeddel baan ka dareemayaa de isagaan buu qaadayaba ugbaaday adiga dhankaaga inta badan raggu hablaha social media caanka ka ah yacni way kaga xanaaqaan waxaanay soo boosta garanayaan maxay tahay sababta kalifaysataa aday aragta ahaantaada waxaan u fahmay anu inaanu ku jeclayn gabarcaana inuu la hadlo kale soo sama dabcan horta raggu kow kelmadda caankaa waxay necebin in gabadhan isaga lagu barto micnaha in gabadhiisa laga hor yaqaano oo gabadhii hebel oo kale in ninkii heblaayo kale la dhahay necebin kow talabaato dalaga yaaba inuu hinaaso dartiid ugu diiday un micnaha inaan laga arkan qofkiisoo kale inuu ugu diiday social media ina la wadaagto sawiradeeda laakiin kasoo horjeedaa taas maxaad uga soo horjeedaa sababtoo ah dee wuxuu diidayaa qofkaas in adiga lagu yaqaano isaga la yaqaano raba micnaha ma raba dee in adiga lagu barto markuu kuleeyahay ma raba gabar social media ama gabar caana keliya gabar qarsoon buu rabaa oona cidla aqoon taas manu arki karaanu dee laakiin xiriirku qarsoodigu ku wacayso iyadoo qofkii social media isticmaali karta isticmaalaysa ayo qofkii khaaska ahaana qarsan kartaa qasam aha in la ogaado adoo social media isticmaalayo soo basti garanayo update-ka in qofkaaga la wadoogii qasam aha adaa qarsan kare ugbaad sidoo kale waxaa jira yacni in hablaha social media caanka ka ah oo kale inay nimo badan oo kale la saaxiib yihiin yacni nimada ay la saaxiibkayiin oo kale caqabad intee legba xiriirkooda ku keeni karaa walaahi caqabad aada weyn marka xiriirka laga hadlayo micnaha horta rag iyo dumar anuu ugbaad ahaan waxaan aaminsanay saaxiibtinimada ragga oo ragga wax badan ma ka faa'iidaya micnaha xita ugu muhiimsan ka faa'iidaya waxa weya inaan barto dhaqamada ragga oo micnaha raggaa saaxiibka lahay wax badan bay iga sheekeynayaan oo raggu sameeya ninkaan la sheekaysta xitaa
daqamadii siigan ka ogaan kara iyaga raga wax kasta oo ay dumar kula dhaqmaa wax walba kaaga shikeeyaan ama asxaabtii salaamadu waxaan aaminsanahay inaad hamiyo kale yeelan sidde waxa raga sameynaya la sameynaysi macnaha anu waxaan arkaa asxaabtinimada raga wax fiican dhanka xiriirka caqabad noocyo ay ku keentaa saaxiibtinimada ragga ee dablaha ay ragga la saaxiibka ay kale horta su'aasha wax ka horeysa warday ma aaminsan tahay in inaan iyo inaan saaxiib noqdaan ani ahaan raygiga may ma aaminsan tahay saaxiibtinimada markaan qaxayno waa danaysi danaysigaasina dhinac walba soo gali karaa walaalniman aaminsanahay qofkani markuu walaal kula yahay walaalkaa oo kalaad ka dhiganaysa walaalka wixii fiican uu kula qaadanayaa wixii xun uu ka reebayaa saaxiibtinimadu laakiin danaysi bay soo gelisaa nin sidan ku aaminaaday xoog bay u adkaanaysaa laakiin waxaa jira boqolkiiba hal dee mid laba saddex inay too much noqdaan is not fine laakiin mar iyo laba iyo saddex aad walaalo dhaba ka dhigatid oona dee muhiim aha inaad mar walba is aragtaan mar walba wax iskala sheekaysaan laakiin aad wixii dee yacni caqabada kula yara xaliya waad u baahan tahay laakiin saaxiibtinimo inaan iyo inaan naag ka dhexaysa ma aaminsanaanu warday waxaan u aaminsanahay rag iyo dumarka inay raggu saaxiibtinimadu fiicantahay boqolkiiba boqol inanti inankii waa saaxiibtinimo hay wakaas wayahay markaad inankii uu saaxiibtinimo wacan yahay yacni inantii inamada badan la saaxiibka ahayd sidee buu xiriirkeedu u saameynaya maadaama ay dee qof kale la sheekaysanayso dee horta waxaa jirta ba xadhiid bisaaxiibtinimohalkaa kala saaaniga ninkan la sheekaysanaya nin inaan la saaxiibayso ku ogaan karaa maba ogaan karaaba anaan ogeysiinayba madqarsanysayes wax walbaani iyahaanaya bref kowdhe laakiin aan rag iyo dumar marka laysu leeya rag baan la saaxiibaa rag baad la saaxiibayes taas haddii aan ku noqdo saaxiibtinimada ragga horta qasab ma aha inanta horta inankii saaxiibka la tahay waxaa mamnuuc ka ah ina sheeko xidhiir jacayl dhex mara talabaadna maanta haddii howlii qabsato waxaan hubaan aaminsanahay sida ugu muhiimsan ama sida saxa inuu ila talinayo inanku halkii gabadhu igula talinsa sida iyada u fiican macnaha inaan saaxiibna haddaan ku dhahdo ka wara arrinka ay qabsaday sida iyada la fiican inay igula talinayso laakiin inanku sida saxdaa ila talinaya marka iyaga ka talan wacano ka saaxiibtinimoaad masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121